sidii raggii horeba sheegay dadku waa badan yahay, cadeeduna way kulushahay, hadalka arugu badin maayo. hase ahaatee waxaan u kacay inaan midh idhaaho, inaan idinka mahad celiyo sidii wanaagsanayd ee sharafta lahayd ee kalgalcalka lahayd ee tolnimada lahayd ee aad noo soo dhoweyseen ayaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa. waxaan islahaa waxaad tegaysaa qolodii reer gabiilay oo beeraha ku maqan ayaa tegi doontaa baan islahaa, laakiin waxaan u imi maxaan kulaa islaa dadka aan la kulannay iyo sidaa noo soo dhoweyseen runtii aad iyo aad iyo mug iyo baaxad ayaa u lahayd. walaalayaalad aad baan idinka mahad celinayaa. waxaan u malaynayaa kaadharkiina inay idinku aasan yihiin beeraha dhexdooda oo ah hoosta ku haysataan oo maalinta la soo bixi doontaan, sidaasaynu isku ognahay. wasalaamu calaykum.